ويهي هلكن مانتا واحد جوجا نينكا ودقة التقانين والسياسي وين والسياسي عانا والسياسي كسو جدا قبل كالسناك والسياسي ساقو الصوماليات والسياسي ساقو هادية جرودو ده قبل ده وقوي فرحو وحنا جوجا قرباه فرح ايه بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واحد ربعين عن صدح غضب ويرير aan ka hadlo galabta oo asoo koobayaa badin maayo waqtigaas ka yar oo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee cakiran qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan dadka Soomaaliyeed ee had iyo jeer ahaade walaalada gobolka Sool ka hadla aan ku biiriyo codkayga waxaan leeyahay gobolka Sool walaalada uma baahna dhibaato uma baahna dadka degan gobolka Sool waxay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan ayahooda iyo dhistanigooda meesha iyagu xaalayeen ay muxuu ahaa masiirkooda iyagu ay u banaanaadaan iyo meesha ay la aadayaan iyagu ay ka tashadaan xaq uma laha in loo cagajubleeyo oo la caburiyo oo awood iyo military loo adeegsado oo loo adeegsado dhaqaalaha yarka ee ay reer galbeedka ama beesha caalamku ay ugu tagla gashay biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed in lagu laga caawiyo loo adeegsado militaryga iyo hubka waxaan leenahay Soomaalinimada hal la ilaaliyo Islaamnimada hal la ilaaliyo darisnimada hal la ilaaliyo wada dhalashada iyo ehelnimada hal la ilaaliyo oo hal laga daayo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan oo lagu hayo gobolka Sool hal laga daayo dadka dhibaatada hal laga daayo taayntaas aan uga baxayaa waxaan kala rabaa inaan iyadana ka hadlo Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga Wucud oo shalay toole ka hadlayay Hargeysa waxyaabo badan buu ka hadlay laakiin hal qodob baan rabaa inaan arintiisa ka soo qaado waxa uu sheegay in uu qalbi dhagax ku casimayo Hargeysa uuna yahay qalbi dhagax ninkii Soomaaliyeed ee halgamaya ee ururka ONLF ka tirsan ee Itoobiya loo dhiibo waxaan maqli jiray ilow shiyo dhow ama umulba malaha Faisal oo waadi lowday nimanka oo nala fleeyraado ama ugaadeenaya Soomaali cid horta xeer u dhigatay ma jirto Soomaaliya haday Puntland tahay haday war lordismkii Soomaaliya tahay haday ku dawladda ah oo Soomaaliya dawladdiisa ka dambeeyay hadda tan u dambeysa ay ku jirto ay tahay iyo haday idinka oo Soomaaliland tahay intaba cid Soomaali horta xeer u dhigatay ma jirto laakiin idinku Faisalow malaha waadi lowday waxaad dheereydeen saddex arrimood oo tan koowaad ay tahay markaad iibinaysaan tooxa iyo faanka iyo nacarkayda ayaad dheereydeen waxaad kaloo dheereydeen waxaad tihiin qoladii u horeysay oo kuwa kaloo aan soo sheegay iyagu rag bay dhiibi jireen oo wayaanaha u dhiibi jireen laakiin idinku waxaad aydan qoladii u horeysay oo raggii gabdhaha ku daray oo gabdhaha Hargeysa ka qaqabtay oo u dhiibay wayaanaha gabar Soomaaliyeed oo Hargeysa joogta oo muxuu ahaa xushmad mudan inaad qabateen Hargeysa ka dhibeed qabateen oo wayaana u dhiibteen Faisal Malaha taasina waa jirtay waa ilowday malaha waxaad ahaydeen wad ilowday oo kale Faisalow waxaad ahaydeen koox yar oo doon ku timiira tariya kaga timi 2010-kii dabayaaqadiisii ama 2011 horraantiisii nimankii duulaanka ku qaaday oo weerarka ku qaaday oo waxay dileen iyo waxay dhaawaceen iyo wixii ay nolol ku qabteenba wayaanaha gacanta u geliyay intii noolayd iyo intii dhaawacay intii kalena dilay oo weliba gawaaridii iyo wixii ay wateenna Itoobiya labadii gaari oo meesha ay ka kareysteen Itoobiya ku wareejiyay oo xataa garow waay war kuwa dhaawacaynu daweyn waxaad kale oo muxuu ahaa Faisal oo dheereeyeen xabada iyo cagajugleynta iyo dhulka ayaa inaad tiraahdaan ONLF waa cadawga koowaad ee Itoobiya iyo annagaba cadawga iyaga inaad tiraahdaan marka waxaan leeyahay inaad maanta tiraahdid waxa la yiri ninka doqonka ay had iyo jeer ahaan wuxuu Faisal uu la saaxiib lahayd yahay guusha inaad tiraahdo malaha dab baa soo baxay iftiin baa soo baxay ana waa ku qabsanayaayo aad qoladii markaa meesha joogta aad la guulwadeyso dee arrintaas waxa weeye ma aha arrin wanaagsan ma aha marka ONLF xeerumaad dhigan kumana lihid
waxaan kaloo rabaa inaan isagana qalbi dhagax xiraahdo caasimada Faisal aan ha ku kadsoomin hadii Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed hadii dad Soomaaliyeed oo xalaali ka ah caasimada Hargeysa oo ahaa kuwii ka xumaa markii dadka gabdhaha laga qabanayay ama ragga laga qabanayay aan haday ku caasimada Hargeysa waa tahay kartaa waa magaalo Soomaaliyeed laakiin inta maamulka haysta oo Faisal kamid yahay iyo kuwa kale oo lamid ka ah oo tirada badan oo Hargeysa jooga aan ha ku dilin sharafkaaga iyo magacaaga halgan ka weyn alfna qof maaha labana maaha saddexna maaha waa soconaya haduu qalbi dhagax tagana waa soconaya haduu joogana waa soconaya aan qodobka saddexaad aan galabta rabaa inaan ka hadlo waxa weeye aan magaalada Muqdisho iyo dawladda Soomaaliya waxa leeyahay dawladda Soomaaliya inay ummadii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degana wadooyinka ay ka xirto oo jidadko dhan ka wada goyso oo ay cadibto oo dumarka ka ee umulaya kaariyoona lagu soo qaado oo haddana maalin walba dadkii shacabka xafiisyadooda hortooda lagu laayo oo aan cidna loo ciqaabin oo aan cidna loo qaban wax la aqbali karo maaha sharcan wa caqlan wax la aqbali karo maaha waxaan leenahay haddaydaan ummadda waxba tarayn ka hor wareega oo cid wax taraysa booska uga taga laakiin ma aqbali karo in qof Soomaaliya oo shacaba oo miskiina maalin walba xafiisyadiina hortooda lagu laayo inta meel walba lasoo dhaafay oo checkpoint walba lasoo dhaafay in xafiisyadiina iridooda loogu yimaado oo dadka lagu laayo wax la aqbali karo maaha intii wixii aan nasiibay ilaahay baa ku mahadsan wixii aan khaldayna waa naftayda shaydaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaax siyaasi fanaax isagu jooga waddanka iyo intana shaqo ka haya dhinaca siyaasadda ee u fadhiya wadamada reer galbeedka.